hadii aynu rabno umadeena inaynu islaaxino ama ummadii soomaaliya joogtay ha noqoto ama ummadda halkan joogta ha noqoto ama dadkaynu la deganay ha noqoto haddaynu rabno inaynu islaaxino waa inaynu masalada tan ka bilownaa. ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa kurubaadka iyo mashaakilka dunawiga markaad ku dhacdo haddaad tawxiidsatay in lagu fudaydinayo. oo ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi yuunus oo uu liqay maxay bad madow ku dhacay oo kalluun sii liqay oo calool kalluumeed ku jira oo dhawaaqayo leh fanada fi dulumaati an laa ilaha ila anta subxaanaka ini kuntu min aldaalimiin fastajabna lahu wanajaynahu min alghami ba ilaahi yidhi waa ajibna waa ka markuu tawxiidsaday waa badbaadinay ba ilaahi yidhi ma isagoo qura wakadalika nunji lmu'miniin ba ilaahi yidhi wakadalik sida aanu isaga u badbaadinay ayaanu dadka mu'miniinta kalena u badbaadinaynaa ba ilaahay tilmaamaya. ولذلك من نبي عليه الصلاة والسلام حليه لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له هذه صحيحة ينبي قلت الماما يا بريضة والنبي يونس إلهي كن بريه قفكم بريه إلهي إلهي وقا أقبله حان النبي قلت نوش يا عليه الصلاة والسلام نبتو مركا إنا قبصته كربانو مركا يشيرتو إنا نبتو عيد سنو وحتى نهدام من نبي قلت حديثك صحيحين كصار ري لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم نبي قول عليه مركب كربضوا إذن كل عدية مشاكلكو توحيد سدب النبي قول عليه الصلاة والسلام توحيدكو ووحى الدين تتلمام يسقفكو إنو كهلو عصمة المال والدم والعرض قفكو معصوم نقنيو نفتي سيئ مالكي سيئ شرفتي دي سبا ay dhoorsoomaysa markuu tawxiidsado waa waxa aakhiro uu ku badbaadaya baynu leenahay. hadduu la yimaado isagoo saxiixa tawxiidku aakhiro laba mid unbuu soo gelaya inaad jannada xagga hore ka gasho waa dadka tawxiidkoodu khatarta ahaa kuwaasi. nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin xataa dunuub galay oo marka dunuubtaa la qirsiyo la yidhahdo wax xasanadoo aad leedo aanu ka tagnay miyaa jira may intuu yidhaahdo loodhanaya haddaba anagu xasanaanu kuwa haynaa bataaqa la keenaya marka hore sagaal iyo sagaashan sijilli baa la keenaya baa la yidhi sagaal iyo sagaashan fayl oo maddil basar inta ili ka aragtaya dunuubi ku qorantay kadib baa waxaa la keenayaa bataaqa kaadh tawxiidu ugu qoran yahay kaadhkaasaa ka xoog badanaya wixii kaloo dhan jannadu hore ka galay waa tawxiid nooc gaar ah laakiin waayo axaadiistu waxay kaloo tilmaamaysaa qaar tawxiidsaday laakiin tawxiidkooda uu halkii la rabay gaadi waayo oo naarta gelaya inay jiraan oo dunuubtooda hadhow inta naarta lagaga soo nadiifiyo hadhow aakhirka soo gelaya jannada. marka tawxiidku aakhirana ama marka ugu horeysuu naarta kaa mamnuucaya jannana ku geynaya ama hadday macaasidaadu tiro badato uu naar ku geeyo dembigaagu akhiira buu kaa soo saaraya jannaad gelaysa. marka waxa weyaan tawxiid haddaad ku dhimatay waxaa la hubaa inaad janno geli doonto ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. tawxiid haddaad ku dhimatayna waxaa la hubaa inaad naar ku waaraynin ama marka horeba ha gelin ama haddaad gasho inuu ilaahay kaa saarayo subxaanahu wa tacaala.